qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay magaalada Burco waxaana si weyn u taageereen ciidanka qaranka Soomaaliland qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco isugu soo baxay halkani oo ah gudaha magaalada Burco iyagoo ka hadlaya dareenkooda iyo sidee u barbar taageen ciidanka qaranka Soomaaliland waxa ka mid ah hadalladoodii sidatan waxaan leeyahay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ha jirto ha noolaato waxa weeye haddaan moodaysan qaranka inuu kala mid yahay qaranka waa loo soo dhintay Soomaaliland la waa isku mid annagana kala saarsaarina waxaanu leenahay Soomaaliland waa midka weeye midkaasaan ahaanaynaa siyaasiga iyaga aqoonyahanka iyaga wax garadka iyaga isku mid baanu nahay soo saamaha qaranimada waanu haysanaynaa waanu adkaysanaynaa waxaanu idin sheegaynaa siyaasiyiinta iyada haddaan moodaysaan inay sayaan isma hayaan calanka hadda wixii kale Soomaaliland ayaa naga dhexeeya saasaynu ahaanaynaa Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato waxaanu u hambalyeynaa ciidamada qaranka Soomaaliland kuwa soo muujiyey karti iyo dadaal iyo waayo aragnimo waxaan leeyahay ciidamadu hoosba wax u sheena sare waxba u shishmayaan madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne ciidamada hoos iyo sareba waxa u shishaanay ka horbeyn baan kuleenay sool way dhaaftay intii la garanayay waxaan leenay gacan baa wax laga qabanayaa walaalahay reer sool waxaan leenay waar si wanaagsan iyo qaranimada unaan wada leenay qaranimada aynu wada lahaano haddaa diidaanna ee xabad baa ina kala dhex maraysa taana kubiya caba adxayataadkuna ugu dhammaanaya intii u dambaysa la marayahay ciidamada Soomaaliland nin anigu waxaan ahay ku dhashay Soomaaliland ku soo barbaaray waxaan leeyahay ha jiro calankayga ha sareeyo waxaana iyara u maansaaban in tirinaya waxaan leeyahay dhiig baa u soo qabtay dhidibka loo adkeeyo dheela kuma xuran allow dhowr Soomaaliland madaxweynaheennana aad iyo aad baan u salaamaynaa Soomaaliland waxaan leeyahay warta Soomaaliland waa farta fartana ma kala jeexmi karto dee waxa weeye dadka Soomaaliland kala saarsaaraya waxaan leeyahay Soomaaliland nimadu waa sumad lagu garto qof kasta Soomaaliland waxaanu leenahay Soomaaliland ilaahay hadda iyo cadowgeeduna ha jabo markaa gabay baan caawa waxaan ka faa'iideysanayaa farxadda ummadda dalka Soomaaliland gabay baan tirinayaa markaa Ingiriisna muu tagin noqda dowlad buu yidhi degdeg waar ma fiicnee yar dulqaata buu yidhi waan idin daneeyaa hay diidinuu yidhi dacwaddu inoo galay waa taynu diidne doolaala xumadii waa taan dawaafne daayartiya duqaydaba waa taan dareerne waa taan damaashaad durbaan sii garaaxne dulmigii nagu dhacay waa taan dayaane doorkaa wixii yimi waa taynu diidne Ingiriis dagaalkii hadduu dood ku sii daray waa daayin mahaddii duniday dantee tahay inay diirad qaataan ictiraafka doonaan waayo daacad baan ahay doorashooyin baan galay degmadaydii waa taa waxaan helay duruus badan afrikaan danteedahay dalkan aan ku noolahay intu dunya noo yahay dadku duub u xidhan yahay dayaxaa inuu tago doqon cadowgu uu yahay dardar aan ka sii helo wallee daali mayne waa inaan dadaalla marka hore waxaan salaamayaa ciidamadeeda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee geesiyaasha dhammaantood waan salaamayaa waanu hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxa weeyaan shaqada qaranka aad u wadaan annaguna dhammaantee waxaanu garab taaganahay ciidanka yaga madaxdayada dhammaantood madaxiyo majin Soomaaliland maanta waa mid cadowgeedna waa mid dhammaantee qarankeegaanu dadkana kala qoqolaya maanta Soomaaliland waa mid waa mid waa mid aad iyo aad u mahadinayaa dowladda qaranka Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland annaga cidood iyo garab loo taagan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kala aanaa jamhuuriyadda kala nidaaminaya amnigayna ilaalinaya waana dhiirigelinaa waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland gudaha magaalada Burco